mahad celinaya madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland booqashada iyo kormeerka shaqo uu ku joogo caasimadda gobolka Awdheegle Burama ee uu ku soo eegay suuqii la baneeyay hawsha sidee u socotay wax kulan boogaadinaya maayarka degmada Burama iyo tiimkiisa shaqada wanaagsan ay ka qabteen Burama iyo wadooyinkii ay baneeyeen anaga commission tamar ahaan waxaan kala shaqeynaynay anaga iyo shirkadaha korontada ee magaalada Burama in aanu dib habeyn ku sameyno nidaamka koronto ee suuqa Burama maadaama wadooyinkii la baneeyay in aan u isticmaalo korontadii in isbeddel aan ku sameyno oo bilicdii iyo safety-gii aanu kala shaqeyno si hantida halkaa taalo iyo dadka halkaa inoo joogaba ay u noqdaan mid ka nabadgala khatar kasta oo ka iman karta koronto. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa gobolkii Awdheegle iyo degmadii Burama oo dhiirigelin ay noo tahay in maanta aad nagu soo booqato xaruntii iyo suuqii bacadlaha. Madaxweyne, muddadan aan joogno ee 4-3 eedna soo booqato, taasina waxay noo muujinaysaa in shaqada aan hayno iyo sida aad uga warhaysaan iyo kormeerka aad ku timiday gobolka ee aad u joogto. Maanta waxaynu soo marnay bacadlihii Burama. Sidaynu ka warqabno mudan madaxweyne, waxaa gubasha ay ka dhacday waaheen taasi oo dhaqaalaha dalka saameyn ballaadhan ku yeelatay. Awaamiirtii ka soo baxaysay xukuumadda, ugu horreeya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda, waxaan uga mahadnaqaynaa in suuqyadeennu ay yihiin kuwo aanay jirin meelo ay u soo maraan dabdamisku, dhaqaalaheenna ugu badanna yaallo. Annaga oo taa ka duulayna, waxaanu samaynay inaan wacyigelin ballaadhan ka samayno bacadlaha Burama oo 4 waddo oo labana bar iyo galbeed u socdaan, labana koonfur iyo waqooyi u socdaan aan furno si dabdamisku markaa uu geli karo. Haddiiba ay dhibaato dhacdo, Ilaahay inaguma keene. Waxaan inu waaya arrimo ka helay dhibaato kastoo dhacdo waxbaa laga bartaa. Dhibaatadii ku dhacday suuqii waaheen caasimadda Hargeysa ku dhacday bishii Abriil 1-deedii waxay nagu noqotay wax aad iyo aad inoo ajab geliya ama inoo argagax geliyay. Hadduu qofka joogay Hargeysa iyo hadduu Ceergaabo joogay iyo hadduu Burama joogayba waxay nagu noqotay wax aad iyo aad argagax way nagu riday, sababtoo ah nin walba wuxuu qiyaasay hantida intaaliyaga taaliya quruxii taaliya maarkii yaallay iyo sida 4-9 ee gudahooda wax ugu baabeen buu qof walba aada uga fajacay. Laakiinse dhibaatadii dhacday waxaynu ka baraynaa cashare badan, ka baraynaa kow, waxaynu ka baraynaa inaanin suuqyadii kale ee caasimadii kale Soomaaliland ee hantida ku xigta taallay inay dayar dhibtii noqotii uun aragnay aan daawanown ma noqonayse waxay markiiba xukuumadda ku talisay oo dowladii hoose loo yeedho la yidhi waana degdeg aad u furtaan wadooyinka oo meelo ay u mari karaan dabdamisku u mari karo. Maanta alxamdulilah waddankeenii waxaan odhan karaa 7 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama 7 sano ka hor adeegyada la haysta lama haysanin. Dabdamis wadayaalay meel kasta oo magaalo kasta Soomaalida magaalooyinka waaweyn ma jiri. Maantana 7 magaalo waddanka ugu waaweyn mid aan dabdamiska olin adeegi dabdamiska olin ma jiro. Marka laakiinse waxaa mushkiladda caqabad ahayd hadduu dabdamis meel u maraba haynin meeshii dhibi ka dhacdo dhibaato weyn bahayd arrintaa maarta dhibaatasina waxay wadooyinka waddankooda xiran. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.